laakiin waxaan afkeeda ka baxay aad u weyn. cawadooso iyo ammaanti anaa shiixi, anaa shiixi. Maasha allah, dadka salaan horto saddexdaa magac u sheeg. Kan iskadi kana kuu suran bee, maxaa isku wareeriyey? Kan tartiib dhiga, qucas dhaa waa naxaaya. Intii ma jinkaaga igaar, jinkaaga dhiga gaar. Dawlo, raxmaan raxiim. Inta meesha joogto waa niislaam, magacay waa Yurub Abdikhaadir Cabdiraxmaan Sheikh Nuur. Maasha allah. Yurub, barnaamijka masraxa furan cawada maxaa noogu soo talagashay? Hees nimanku lucaana. Diraa. Okay, hees oo yalu aha. Nimanka dhan ma aha laakiin mahino. Inti xun. Nimanka qaar xunna waa jiraa, qaar fiicanna waa jiraan. Dumarka ma dumar ma xumaa karaan? Iska dhaaf. Okay, soo. Ii karma ku waayo. Soo. Niman qab lahayno, kaarkiisa maran yahay, jacaylku ma yiraahdo, idaal ma kaftami karo. Tititiri. Taa waxaa ka sii daran adoo ka bista oo kala kam Yurub ku noolba kibir igu dayaysa ku joojin maaye kasiida se nuuca kumaba hayste kasiida ku joojin maaye kasiida se nuuca kumaba hayste kasiida. Kastumanin xadi karaa kalgacal la jili karaa kunjeeradi ku dhaama kaftan lala wadaaga kastumanin xadi karaa dhiriirin kalgacal la jili karaa kunjeeradi ku dhaama kaftan lala wadaaga kali cuni hadda tahay kool iskalin kaba kaadho jacaylo kasbashada giyanka. Wax ma noola reebanin cawada, wax ma noola reebanin, ilaahayan qabnaa. Okay, laakiin qof walbo wanaagsan ma ku jiro, qof walbo wanaagsan ma ku jiro, koo kaarkiis xataa kun shilin ku jirna la sheegay, ilaahay ma naga dhigo. Wallaahi billaahi, xataa dhowr sagoo santi waa la iskaga shibtaa, been ma aha. Okay Yurub, maxaa kala nooysaa? Maasha allah. Ayo, gabartaanad dhashi, boqortaanad dhashi. Maasha allah.